بنابعن كده بوعاء حاجة أنا قاعد ديله كده نقدوه ولا قاعد دافع أمبوانا لا ديله أمبو ولا حن ديلينا حالد أدق أيا كجرت واحدة أفراد إديغان كقوبد لي تاس أو سببي كرتا إن سكود عيوه بيسان ودح مرودت كديغان كويس أبابو لي إعيدة ما إلا لك أه كاول لغو قد أيو واحدة سي ودت كديغان كأي دي دنهين قدس تيدا دتك شعبك أه يكونو الواحدة أفراد إديغان كقوبد لي أيا شخصيات قنحستا أه كو إيديي إن سي شرع الدراء كاودا سي أي كغو قديان كوريو دت شعبه أي ليهين سيدو كلنا qodista kaawadaasi ay dhibaato ku tahay deegaanka qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay codsanayaan in wax laga qabto cabashadooda ku aadan arintani ka soo korortay waaxda afraad ee deegaanka gubadley ayagoona baaq degdeg ah u diray maamulka gobolka banaadir iyo kan deegaanka gubadley deegaankiyana ka dumiyo haya deegaankiyana ka qodasho haya maalin gasho toban boosal dumiya asal la gooya habeenkii ayna ku hadaayaan maalintii aan wax ku aali waayeen habeenkii dhacu hayaan waxaan rabnaa in ilaahay laga cabsado ilaahayna loo dhawaado dugsiyaal la duushay masaajidaal la jabshay waxaan meel lagu haleyn ma jiraan waxa way deegaan aan nahay deegaanka gubadley waa la yaqaan waxaan rabnaa dawladdu inay naga soo gaarto dad islaam ahaan nahay dad la yaqaan gubadley aan nahay dad deegaan ma dad intaas joogaan nahay dad intaas ku noolayaan nahay guriyeyaan lan ku yimid waanu ku dilow haya waana la ka jabiyow haya cidda qubaha maxamed cali deerway ninkaas way waxa qodasho haya oo najibiyow haya oo na dilow haya oo na xoogow haya waxaan rabnaa dawladdu inay naga qabato rabnaa madaxweynaha wuxuu wiri musuqmaasuqaan la dirira waa la diririye anigu dhulkaan joogna dhul dawla maahan dad aad dhul dawla in yahay xoogo oo shibila aa dhulka dowladay xoogaayeen u qeyliyo haay anigu dhulkaan yaa waay waxaan ku qeyliyo heyn madaxweynuhu hana aragyo indhaha hana saariyo waxaan ku doodaynaa ha ogaado kaawadaas carruurta nooga dhamaatay xooliyaha ku dhamaaday sharcigeer waa in deegaanka ku tago waa in meesha laga bixiyo waa in meel duur hoo kale loo dayo hana la ka baxso dadkii nooga leeday maatadyaa kulla xooliyaha ku daatay deegaankiyaa ku tagoo dhaafay kaawana sharcigeer maaha inay deegaanku dhex taallo sheekh muxudiin celiyaa laga soo bilaabay geedoole ase intaa soo soca jirta haddii deegaanku ku yaal baa la bixi jiray hana la ka baxsha kaawadaas ummaddaan nooga dhammaatay dhibka meesha yaalla waa dhib muuqda waa dhib aragti ka qof walba arki karto dadaasaaka gurihii ka soofay markay ka soofeen ilaahayaa mahad lehe gadaasheeda ayaa ilmihii godka uga dhaceen godkiyaa ilmihii uga dhaceen godkii iyo laga godkii meesha laga qoda ayaa ilmihii uga dhaceen kaawo waxaa lagu qoda jiray buris iyo biraa lagu qoda jiray hadda waxaa la keenay bir haddee alle kuu maaho 500 kilomitr hoos dhulka u qodaysa oodaad korkeeda soo rogsato adag wixii maaha ku jira u jeedin niman yahow booska aad deganta booska aan deganahay 20 booska qof cidda muslimka oo booskay deganta ama dugsigu ku yaallo ama masaajidku ku yaallo intayna kaawadu soo gaarin ayaa 20 mitr aydoo kaawadu u jirto ayaa waxaa la arkayaa dhulkii oo qirriray ee ka qirriray kaawada iyo guriga intuu dhexaysa ka qirriray ee inuu duma rabaa la arkaa maas ma lagu noolaa karaa dad ma loo aamini karaa waa maya dadka meeshaan joogo gubadley waa taqaniin kaawo ay ka shaqaystaan kaawo subaxdii ma aadi karaan subaxdii ma bixi karaan gurigooda ilmihii ka tigi ma karaan gacnahay ka hayaan inay baahi u dhintaan ay ku dhow yihiin ayagoo ciyaalka ilaalinayaan dowladda federaalka waxaan ka codsaa inay naga soo gaarto musuqmaasuqa meesha laga wada waxay leeyihiin hadalka nagu soo gaarto warqad la soo xukumaan wadanaa inay leeyihiin warqad la xukuma annaga ma naqaan ciddii soo xukunta haddii laga been sheegayo iyo hadday runtoo tahay madaxweynaha sekreti ka timidaan wadanaa guryihiinu ku qodaynaa ay nagu hajuumayaan madaxweynaha hadda oog yahay oo dhulkayna in la qodo waayo oo og yahay nasiib darro waayo soo faragel arintan soo fiiri waa heer cali dheer maxamed cali dheer nin leeya waaye iyo xulufada oo wata aniga ma aqaan waxay tahay waxaan ka codsaa madaxweynaha arinteena dadka meesha waa ku dhammaadeen kaawadii waa lagu hoobtay xoolo kuma noolo dadkii kuma noolo dadka waxay ku dhow yihiin inay meeshaan iyagoo ilmihii gacnaha ka haayo ay gurigooda macluul ugu dhintaan banaanbaxan kadib waxaa xiga annaga haddii dhulkayna qodo wa laga dhaafi waa ambawaana la dilaa amba wala xan dilaynaa kaawada meel loogu talagalaa jira waxay aadaysaa taniga iyo ceel macaan aa u duleesha
حافظي نغتمهانو قريا دحذورا لما قودي كارو هدي لقودي وحاو كود عاي المهي وحاو كود عاي حوليه وحاو كود عوايالكي وحلو أدكا يستماعهان هدي متغانا دولة دو شعب كاي أباهان تاي شعب كنا دولة وربيا دولة دو شعب لآن مالي شعب كنا دولة لآن مالي دولة دو واعنا يتماعدو واعنا يسوفر قلسو واعنا ينينك محمد على دائرة الليرة ee xooga ku qodahaaya ee birta xooga galiya beesada haysta ku qodahaaya waa inay naga qabato مريان محاربتا هيه هو بلابتا مديار باراشينكا مبكرين معبودكو محادكا وضا مبالاي جعلي ايه فسر مرّة بتدنو؟ أوه، هدّانكو فهمي مروة فتيلة سنتر ورومينتا الرياضينا كومقران مروة وحارونتا كليا إيكادا باينكارتا الرياضينا أفكا قعانا قبو لغو قبي